مسجدك إمام الشافعي إيكو يالا حافظة شاي على جوهر إيو غويقة مقالة بورما ووقت سفي عن أصعدة إسا مركاسينا لشوبي دبقي وقهوريي أيا قد إذا قعان تكوها إسا مسجدك سوى حيمضى مسلمين تا ملكستو الدنيا دا دافيقي كتشوغان وحي كعصدين إلا غصو قيب قاطور نميستير كمسجدك سي كواسي وشيغي إن إدكاستا وحي يودو أي مزاجدك سي أي كدرتو gudida gacanta ku haysa masjidka imaam mushafiic ee magaalada boorama oo arintaasii ka hadlayna waxa dadladoodi kamid ahaa aan walaalayaal ilaahay ba subhanahu wa ta'ala mahadle umada muslimiinta gaar ahaan umada soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadba waxaanu saaka oo maalin sabti ah aan u sheegayna in mashruuci aanu hadda ka hor halkan muddo bil ka hor ah qabadaan bilowgeega aanu ka hadalnay oo saaka marayo sida aad ku arkaysaan sawiraanta iyo TV-gaba in aanu sagxadii hoos shubnay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan u mahadnaqaynaa cid walba ka qayb qaadatay masjid al-imaam ash-shaafici dhismihiisa soo socday dal iyo dibadba ilaahay subxaanahu wa ta'aala muraadkoodu ay rabeen inuu ilaahay siiyo intii waalidoodu dhimatay wax u la baxdayna ilaahay inuu gaarsiiyo waxaan kaloon ogeysiinaynaa in weli mashruuci khayrki uu taagan yahay waqtigiisu uuna dhammaanin fursad ay tahay loo soo kala badiyo khayrka cid waloo raba inuu aakhiro wax isaga horreysiiyo ama waalidkiisii sadaqo uu bixiyo ama ma isaga naftiisaba jecel inuu khayrka ka qayb qaato in mashruuca masjidkaas oo hadda sagxadii koowaad aanu maanta shubnay uu diyaar u yahay uu kaga qayb qaadan karo sibidh uu kaga qayb qaadan karo jaajuur uu kaga qayb qaadan karo garaayid uu kaga qayb qaadan karo dhaq maanta ay taariikhdu tahay 29kii bishii maris waxa weeyaan masaajidkii bilowgiisa la socoteen maantana wuxuu marayaa halkaa dhex uu marayaa waa guul weeyaan waxa weeyaan sidaa sheekhu sheegay cid kasta oo danaynaysa inay khayrka ka qayb gasho waxaan soo dhaweynaynaa ka soo qaybgal walaalayaal ilaahay maaragtay buugga xasanaadka inagu daro nin kastoo gacan ka geystaaba waxa weeye khayrkaygu leeyahay marka inta lagu calaacali doono maanta fursadaas socota waayahay bangiga waxa la dhigto walaalayaal maxamed xasan ismaaciil shirbere wararka telefishanka sahan magaalada boorama